السلام عليكم اصحابي سو دبا ان الله يهم ميل بودرو دافيت كدوكتور مو قال كان هدو ان سو غار لايك لايك هل صار هنا سي شير غريو صاحبتنا ugu cusub soo dhawaada channel kan subscribe ino saara alla premier league muxuu yahay premier league muxuu yahay premier league muxuu yahay horyaalku ugu xiisay xamaasada badan isla xisaabtankii ee kulmada london derby oo dib u bilaawday jersey oo caawa dhulka la jiiday west ham anada level war soo dhawaada ana la saaxiibyal meel buu ag joogtaan si walbo is arag maqalkay wiidii soo gaaray waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaan like ii saartaan awalan video gan aan sii share gareysan saaxiibadan ugu cusub channel kan please waa iga codsi subscribe saara gambaleerkan furta soo noqotaan saaxiibadan sidii joogta inoo waxaan aad iyo aad u mahadsantihiin kooxda kubadda cagta chelsea ayaa marti u ah dhigeeda west ham kulanka dhacay west ham stadium chelsea ya hal bilyan ayay suuqa ku bixiyeen lacagtu wax ma tarto maskaxda ayaa wax tarta saddex gool iyo gool ayaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta chelsea goolku waa looga hormaray waa ay barbareysteen rigoore ay heleen raxiim sterlina garabka jabsaday rigoora loo dhigay waa dhikaab winka xidiga reer argentina enzo fernandez ayaa gool ayaa ka seef gareeyay haddii hal laiskugu maray kulanka haafkor waa laisku soo laabtay west ham caawa gurigeeday joogta taageerayaasheeday haysatay midna waan kuugu daraa tababaraha kooxda kubadda cagta west ham maalin walba muuqaalada adiin soo dhigay si fiican u dhegaysta xilli ciyaareedka intuusan bilaabanin ka hor ah waxaa la yidhi xilli ciyaareedkan hadda soo socdo david moyes waa in waxqabad dhab ah aala timaadaa kooxda kubadda cagta west ham haddii kale albaabada ayaa kuu furanaa la yidhi oo waxaa lagu sugaa xilli ciyaareedkan kooxda inuu champion league keeno oo waxaa la rabaa oo si fiican macnaha kooxda isugu dheelitir maadaama xilli ciyaareedka hore lacag badan west ham suuqa ay gelisay marka west ham garoonkeeda joogta taageerayaasheeda haysata dhisid iyo dhaqaaqis iyo dhiibis iyo dhan walbaa la isugu dara kooxda kubadda cagta chelsea still ayada iyo moses kaseedahoodii ay liverpool ku garaaceen iyo fafaanayaashoodii caaba waa la isku gorgoraacay kooxda kubadda cagta chelsea cuquubada ma liverpoola war habaarka ma liverpoola war liverpool yaa cidiga yaa cidiga raaci jira bismillaahi gambaro waaweyn xidha dhigteene waxay dheheen walla inaan caawa meeshaan dhibca ka qaadin war liverpool barbara kuugula gelaysa stamford bridge war west ham aaday barbara geli war xil ciyaareed kahor meesha ku dhamaysteen waa aragteen ficiin waa ka harteen reer chelsea alcamuun ridkar ayaa qaadatay kooxda kubadda cagta west ham war iyadoo ridkar iyadoo qaadatay xitaa gool waa ka dhalin weyseen ridkar ay qaadatay west ham aniga waxaa isdhahaya mataqaanaa saxaawey waay beb guardiola uu ugu daba cararaa xidigan baketa muxuu ugu jiro waaba anada level balus baketa waxba lagama qaban karo xidigii ay ku garaaceen liverpool enzo fernandez aline musas kasedo rigoor ayuu keen amba xerada ganaaxa kooxda kubadda cagta west ham ayuu wuxuu ku sameeyey taakal qalada beedna waxaa la siiyey waxaa laga dhigay ridkaranine penalty ayaa laga dhigay kubadda si qurux badan waxaa shabaqa u gaarsiiyey ama waxaa si qurux badan u dhammaystiray xidiga manchester city ee isha la raacayso ee doondoonayso yarkii ahaa baketa ayaa dilay chelsea waxaan kuri antonio goolka uu dhaliyo gool dhamaca isla xisaabtankii kulmada london derby dib ayay usoo laabteen adiga wixiraagaaga nala wadaag chelsea maxaa ka qaldanaa maanta oo maxaa caawa chelsea dhibaatadaas oo dhan intee kaga imaaday chelsea fadlan waa idin baryaynaa taageerayaasha chelsea macalinkiina fariin u diro hadduu af soomaaliga uu ka saayo fadlan waxaa dhahdaa brusi batucino bactrigan iyo waxaan adeles almino waa inaa isku soo yareysaa chelsea wax aan u haayo oo ilaahay abuurtay ma jirto haddii xaaladeeda saan ay kusii socoto waxaa sii geli doontaan xilli ciyaareed kale oo mugdi ah oo waxaa qaadan doontaan nathin ah west ham caawa waxay soo bandhigtay awood fysical raacasho dhibsid dhaqaaqis iyo dhiibsid enzo fernandez wuuba daalnaba ciyaartan yaa iga bixiyo waa daalay anigoo taagnaa alcamuun botucino mar labaad mar saddexaad welcome to premier league aan ku leenahay ma yahay brusi botucino macalin samata bixin kara kooxda kubadda cagta chelsea wixii ra'yigiina saaxiibyaal aniga aad iyo aad baan micnaha comitiyadiina waan akhriyaa nala wadaaga chelsea wixii ka qaldanaa nala wadaaga west ham sababaha ay caaba chelsea ay ku burbursana nala wadaaga chelsea xilli ciyaareedka horeeto ebere ahayd xilli ciyaareedkanna ilaa hadda guul lama gaarin hal milyan aa suuqa la geliyey labada siisan ee lasoo dhaafay stillna west ham laga badin laayaa gurigeeda inta lagu tagaa lagu soo garaacaa west ham oo ridkaar qabtaxtee ma laga badi karo chelsea
جلاته ومعنى جلاتنا هدي طلاشو والعنا جلس سان حمي دي نقطه جلس جلاته مرك يدين داي هذا مين العيارات كل صورها فوها نكل ليه مدرك مدرك حدق دهان تاغيرياش جلسيا وا بحدق اجي يابي يبانيك مدرك يركي دهان والا هاد ويا بناهي وروا بنيك وا بحدق فرستريشن كي اوقف وا معنى فرستريشن كي اوقف وا ان هيس فرنانديز او كذا لغا كين او ريغورا كين ابا كفيعنايا ديكرا وجلسن يا وا اسك دعدعه انا اولا بوحا لا يابا شحله اما تيك تاكين او كسو غلي بروسي بتشينو كوحدة كوبدة عكت جاسيا ان وحي تاغيهين وش نحن هنو غلا قبطو اسبوع عندنا فانيني ليفربولان بربرا لا سو غلني ليفربول كوح وين واي حدرتا وستها ما نو بلانسان وستها ميقا او بدي كرنا وستها ميقا او بدي كرنا قفل بو تايرة جاسيا مركو ايغوهر ماضي الا شالي وحي لهاي وستها ميقا او ليب كرنا كحا حابه واكنا بريمير ليج وجملها وصو غلي ابوه مكنت شكر تكون قصص سلماني كلنا كوحي وجينا دبعها غادنيسيت عاوة تاجرياش معارضك جنبركو دوال توصي بريمير ليج لما كل حشادة مر هذو بلاو جنبركو وسك بلاونايا هل كسر وجود بينا جلسة جوك تسوق قرت فضلا مقال كان لبداك صاحب هذا أتبع أم عصام تدان وعصبتين ونقص بيرك تام نيكي ها وناي إمرينا سجن عشر كلا معنا أستون فيلا هدي نيوكاسل ونات إيشان أي كرك عصي سجن إن إفرتون كوحدك إنسان إن مرة سيد كان ليفربول درس كده ayadan caawa waa la qabtay afar gool loo dhiibay premier league lama kala xishooda boo premier league lama kala xishooda koox walba waxa u daran dibceeda u daran 3 points ka ayay ka qaateen ayakana wala clean sheet kooda isku qaateen premier league waa horyaalku ugu xiisaha iyo xamaasada badan qaarada yurub marka lagu beenbeen ma umaleysa been ma aha chelsea waa la garaacay manchester united waa la garaacay manchester city laba kulan ciyaarta labadooda kulan waa ay badisay liverpool kulan ay barbar gasho kulan waa ay badisay marka kooxaha maxay idin kaga baxay isbuucii labaad ee horeelka premier league kooxaha maxay idin kaga baxay yaa isleeyeen horeelkan ku tartami kara arsenal bisa idin man habeen dambe wallahi arsenal ay andaba ra ku heesto afar saac kaliya habeen dambe gambara lagu wada dhiganaa ma kala xishoonaay buu xishood hee majuro premier league lafti isilee waay chelsea isu soo adkeeyo kubada billa ku soo dhiga bacterigan ka baxa عادي ودير هذي كله تو سان ليك جريسي سان ليك جريسي والله بلا جلسة عاو طريقة كنا عادي تو ما تشكين عيان تن عاو إذا كنا عادي ممكن ده حلو كشكين دنتي صحيح بس قيمة بدن آدم أمي سنتي مقالك ده إن كل ري آدي آدم أمي سنتين جنبر كان واتوصي جنبر بدن وصوص على فلا مقالك سي شير جريا صحيح بدن لو ده صحيح بدن نقول سبسكرايب بدن الكسارة باركن سوينا يكلمك كلهات سوبر دونو باي باي